xogayaha dowladda xisbiga mucaaradka wadani Nuruddin Ibraahin oo Cabdi oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eeda ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliyeen Cabdullaah Abubakar. Waxaan xogayaha Nuruddin ku tilmaamay wasiirkaasi mid aan u qalmin xilkan u hayo, isagoo ku baaqay in la nasiyo wasiirkaasi, sidoo kalena soo taxay waa siduu hadalka u dhigay khaladaad uu qarankan ka galay xilliyo kala duwan uu xilal ka soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey, isagoo arrimahan ay ka hadlayna wuxuu yidhi: ugu dambeyntii Nuruddin wuu sii watay hadalkiisa, waxaanu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu maamulka hawada uu soo celiyo, isagoo arrimahan ay ka hadlayna wuxuu yidhi. Wasiirka jidadka iyo horumarinta wadooyinka Cabdullaahi Abubakar Cismaan, anigu si fiican baan u garanayaa, qoys ahaanna waan isu garanayna, isna weyna Abubakar Cismaan, anayna Ibraahin oo Cabdi baanahay. Qoyskaagu ka soo jeeday reer Abubakar, sharaf iyo karaamaan u hayaa, sumcad iyo wanaag baan u hayaa, inay aniga deelqaafka iga soo gaadhay isagoo kale qoyska aniga iga gaadhaan marna lagama yaabo. Cabdullaahi, waxaan leeyahay halkaad gaadhay maanta u hora Hebre magaadaha. Run ahaantii, haddaan Cismaan oo kelmadda hoos ugu daadago, waxaan jeclahay inaan maanta isbaro Cabdullaahi iyo bulshada reer Soomaaliland ama aan iira xusuusiyo. Mid waa koowee, su-aasha koowaad ka jawaabaya waxa weeye, Cabdullaahi wuxuu yidhi macallin baan u ahaa. Cabdullaahi weligii macallin muu noqon, anigana iimu ahaan. Malcaamada qur-aanka war isu soo gaadhno macallinkayagii, Ilaahay ha u naxariistay, waa maxamedo malcaamada maxamed baan ka wada baxnay. Dugsi hoose mid dhexe mid hoosena muu dhamaysan secondaryna hadalkii bada. Aniguna dugsigii hoose dhexe waxaan ka baxay waraabe salaan amanaa saaxablood. Macallimiintaydii secondary iskuulkana way joogaan, cawl baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Maxamed oo Cali, waxaa ka mid ah Cabdi Jaamac Dhimbiil, waxaa ka mid ah Aadan secondary. Iminkana waxaan ahay arday ka tirsan ardayda jaamacadda Amis. Taas waa intaasoo weligii macallin muu noqon. Cabdullaahi wuxuu soo hadal qaaday Soomaaliya, wuxuu yidhi malaa xaggaayo Soomaali socda. Soomaaliya erey baan ka leeyahayo, ereygii abtigay Ilaahay ha u naxariistay tallaabo ka yidhi ayaan ka odhanayaayo, hadday xataa qibladu xaggaa naga xigto u tukan mayna qarankaygii calankaygii baan hoos joognaa, isagaan harsanayna. Intaas iyadu waa intaa. Waxay noqotay TF lagaadadii cayda. Anigu waxaan sheegi shaqsiyan Cabdullaahi wuxuu yahay. Cabdullaahi Abubakar waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Xanjabuuf. Cabdullaahi waa shaqsiyaddii qaranka cayday ee tiri Soomaaliland waa argagixiso, waa Al-Shabaab ee xukuumaddii Axmed Siilaaye golihiisii wasiiradu ka midka intaba caynkaasi ku sheegay. Waa la soo jabeeyey Cabdullaahi isagoo criminal case lagu hayo oo dembiile qaran ah maxkamad la saaray. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay inuu yahay dembiile 3 sano oo jeel ah. Odayaal baa uga gurmaday, aanu tolnahay reerkayaga, damaanad baa lagu soo daayay. Muuse Biixi digritooyinku madaxtooyada uu ka soo saaray hoos umuu eegin, shuruucdii dalka lagu doortay qaranka u dhaartayna muu ixtiraamin, nin dembiile qarana ayuu wasiir ka dhigay oo magacaabay. Golaha wakiiladuna kiibaan inugu ceenay wadda ka celinay ay soo daayay. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha, talaan ku siinayaa madaxweyne digritooyinka soo saarsa inaga hubi, Cabdullaahi oo kale inaga hubi. Cabdullaahi marba xil loo dhiibo wasiir amni, wasiir ku-xigeenka amniga laga dhigayo uu isbuufiyo qaranku caayay. Mar labaad baa laga dhigay gudoomiyaha kaambeynka kulmiye gobolka Saaxilo, wuu isbuufiyey sidii xanjado Sheekh Suleymaan Bucaayo yidhi, waa tug aan salaada tukan. Mar saddexaad baa wasiir laga dhigayo aniga iyo qoyskaygii Bucaay. Af xumadu waa wuxuu la kowsaday. Waa hadalka aan roob sheegan idhi, Cabdullaahi halkaad gaadhay, halkaad martay hore uma gaadhin Hebre magaadu. Markaa dowladdan Muuse Biixi waa inaynu helnaa dad shaqsiyaad wanaagsan oo ay ku xeernaadaan kuwaasoo wax ka qaban karaya arrimaha qaranka. Cabdullaahi dikreetay uu ka soo saartay madaxtooyadu oo tiri wasaaradda duulista iyo hawadu adigu kuma hoos tagto, iyadiiba weli sii daba socda, waa warmuuga waxba kama oga. Shirkeedii Nairobina dee wasiirka arrimaha dibadda iyo maareeyaha uga howlgalay, hadda waxay sahaystaan oo gartoodii lagu jiraa in maareeyaha hay'adda wadooyinka uu qof aan garanayn institutionada qaranku se u shaqeeyaan iyo kaalinta ku jiro. Qarankeennu xuduuduu leeyahay, xuduudaheennu waxay ka kooban yihiin cir, dhul iyo bad. Xuduuddii baddeenu way inoo seef gareysantahay, tii dhulkeennuna way inoo seef gareysan yihiin. Tan uu hadalku ka taagan yahayna waa cirkii iyo hawadii. Dadaalada ay samaysay dowladda Soomaaliya ay ugu jirtay inay hawadeenna la wareegtay maamulato, xukuumaddeennu may samayn, tan Muusena may samayn, tii ka horreysay Axmed Siilaayena may samayn. Waa dayac dowladeed oo halkaasi ka yimid. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweynaha, madaxweynuhu waxa weeyaan askari ciidamada cirka ah, maantana waa madaxweyne sharaf ha u noqoto oo wuxuu qaranka kusoo kordhiya ha u noqotay madaxweyne ciidamada cirka dhis. Waa kow wasaaraddii duulista iyo hawadana soo celi, siyaasad ahaan ha iska celiso dhiggiisa Soomaaliya. Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.